gudahan dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida waxaa si guud loogu fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad oo waqtigiisa dib ugu dhacay sababo la xiriira caabuqa COVID-19 ayaa maanta gudahan dalka ka furmay waxaana soo kormeeray qaar ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Jigjiga wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida Maxamed Faatax Maxamed kaasoo indhindhayn ku sameeyay habka uu u socoto qaadista imtixaanka محمد فاتح محمد وزير كحفيزك وحبرشة ديغان كصوماليد أيها ورباهين تأغوار بحية تيرادة قودة وفرسانة سينتحان كاني سيدوك الوحو أرضيدة كاقب قلي سينتحان كاني ورجي يقول إساقو والدين تنقل أدر دارمين يقرب إستاغان أرضيدة مددة ينتحان كوسعته بسم الله الرحمن الرحيم أنت ديغان كصوماليد ودن كوردن وحاكا بالله من يمتحان كي كلاس كالبي تمناد imtixaankani waa imtixaankii soo daahay san hore u sheegnay 2019kii imtixaankii corona sababtii uu daahay weeyaan goobtan aan joogno waa Shaac Cabdisalaam dugsiga sare ee magaalada Jigjiga mid ka mid ah dugsiyada sare ku yaala magaalada Jigjiga Shaac Cabdisalaam 1919 arday baa galay imtixaanka uu fadhiisanayo gudahan deegaanka marka la fiiriyo 17306 arday ayaa fadhiisanaya maanta imtixaanku dhabtii imtixaankan waa imtixaankii loogu gudbayay jaamacadda أهميات قارو لي ديغانك سومالي دي ودن كودن واردي دي جامع لها ودن كاما تعلين تساري ودن كالي لهاوي وانا بريتو لي دادكي دخاتير تنور نقول لها انجينير تنور نقول لها أقوية هن دي ديغانك كو حساب تميني ودن كودن ديغانك قامل لهاوي وانا مريه والدين تا iyo dawladda Dubai ku soo dadaalayeen 12 sano la soo dhaafay marka marxalad muhiim ah ka gudbayaan marxalad ka sii muhiimsan way u gudbayaan ma islaanahay dadaal badan baa la sameeyay corona sababtii ardaydii waxbarashada ka daahayseen ee galayna klaaska aan galaynin dadaal badan baa loo sameeyay ha noqoto TV ha noqoto manhaj loo qaybi ha noqoto webabka loo galiyo inay soft copy ka helaan manhajkii dadaalkii badnaa la sameeyay maanta waxaan ku rajaynayaa inuu natiijadiisii maanta aan gaari doono imtixaanku waxay ku xiran tahay 12aadka tayadii waxbarashada process-ka guud ee tayada waxbarashada guud koobad laga soo bilaabo oo foundation-ka ardayga oo aasaaska soo dhiganaya waxbarashada KG iyo koobadii ilaa 12aadka natiijadii aqoontii 12ka sano aruurinay weeyaan wuxuu imtixaanka u galay dhabtii deegaanka Soomaalida waxa la yaabaa 12 sano hore markii dib loogu noqdo tayada waxbarashada iyo halkay maraysay marka la fiiriyo ardaydan imtixaanku inuu adag yahay ay marayaan laakiin waxaan isleeyahay 2 sano ee u dambeeyay ama 3 sano ee u dambeeyay dadaalka lagu sameynayay in ardayga koow lagu wacyigeliyo qish wax la yidhaahdo inuu ku baasi doonin oo fikirka xunaan dhinac ka dhigno labo dadaal inuu u baahan yahay 3 gashiga uu u baahan yahay ardayga inuu dadaalkiisa dhammaystirana inay dowladda buuxisaan ka shaqeyno intaas oo dhan marka la isu geeyo natiijo wanaagsan ayaan ardayda ka rajaynaynaa 12,306 arday macnaheedu qadar ka mid ah hadduu hadha xitaa ardayda jaamacadaha ku biiraya nambarka deegaanka Soomaaliya aabid tiradii ugu sarreysay weeyaan war ognahay sanad kastaba kor buu u socdaa tiradu sanadba sanadka dambeeya kor buu sii kacayaa marka rajo waxaan qabaynaa 5-4 sano gudaha tiradu fara badan oo arday soo qalin jabisay inaan heli doono dowlad jaamacadaha wadanka soo baxay waalidiintu waxaan rabaa inaan u sheego dadaalkaad soo bixinaysa 12 sano la soo dhaafay maanta meeshuu dambeysay ba ardaygunu taagan yihiin 4 bari imtixaanku ku jiro ardayga diyaarintiisa saacaddii inuuna ka daahayn diyaar garowgiisa iyo dhiirigelinta ardaygu muhiimad weyn ba u leedahay dhowrkan bari imtixaanku ku jiro marka inaad garab istaagtaan oo ubadkaad dhiirigelisaa baan u baahanahay howlwadeennada guud ee ka shaqeynaya meesha 850 ku dhowaad howlwadeen ayaa goobaha imtixaanaadka lagu galaya joogo chief of key supervisors key facilitators key dadka shaqeynaya dhan baa joogo imtixaan ka shaqeynayo 109 santarne imtixaanka waa lagu galay goob imtixaaneed oo deegaanka dhan ku wada yaalo ayaa lagu galay imtixaanadku waxaan ogaan doonaa 4 bari imtixaanka socon doona maanta laga bilaabo ilaa khamiis uu ku dhamaan doona muddo gaaban gudaheed ayay noqon doontaa natiijada lagu sheego maadaama ardaydan jaamacadda 2013 ardaydii galaya jaamacadaha yihiin wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo guud ahaan waxay noqon doontaa in la dadajiyo imtixaanka saxiidiisa xilli gaaban lagu dhameeyay ardayda si ay jaamacadihii u galaan guul baan u rajaynayaa ardayda waalidiintana waxaan u rajaynayaa insha Allah inay natiijo ay ku farxaan ardaydu ay keenaan Ismaaciil Yasiin Star TV Jigjiga